saad la socotaan. Markii kal hore dowladdii Shariif ee ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa, horta codku ay maqashaan soo mahan, haa soo qor haddaad si fiican ii maqashaan. Maanta meel fiican bay ka degaysaa sheergareeya la qaybsada walaalihiin, annagoo xanuunsan baa ugu talagalnay inaanu kaalmadiina la qaybsanno. Waali maqlaa soo mahan, aad baa u mahadsantihiin. Saad la socotaan, dowladdii Shariif ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Cumar Cabdirashiid waa tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda siyaasiga ah uu Kenya arintii uu ku sheegay is-afgarad u saxiixay el orangery memorandum of understanding. Waad ogeyd waxaynu ku dhignay oon ku markannay inaan niri kulligood la caayay, la yidhi waa caloosha u shaqaystayaal, waa tuugo, waa saas, waa keer, waa kaas. Haddaba dadka Soomaaliyeed iyo qolyahan la baxay nolol iyo nabad, waxaanu leenahay akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum bara'atun fi zubr. Annagu ma dahayna cidna waa gaalo, laakiin waxaynu weydiinaynaa war haddii Cabdiraxmaan iyo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif iyo Ibi la yidhi calooshood u shaqaystayaal baatiin afgarad muran badeed darteed, nimankan dekedaha saxiixay ayagu markay waxaas ku dhacaan maxaa u rabtaan in la yidhaahdo waa mahadi, waa hero? Taasaan su-aasha isweydiinayno, taasaan anigu weydiinayaa. Marka sheergarey, akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum bara'atun fi zubr, war ma nimankiina khawanada ah oo madaxdiina ah ayaa ka fiican khawanadaas kale? Weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu saxiixay waxaa ka dhib badan, markhaati baa ka tihiin. Waxaan hadda la saxiixay oon isweydiin lahayn, hayl Cabdiraxmaan arrintiisu heer wasiir bay ahayd, is-afgaradna waa ahayd, laakiin arrintii shalay hogaamiyaal arrintood bay ahaydeen. Idinkan markhaati ka ah waxaan u doodaynaa si macquula, qofkii wax sheeganaya waa furan yahay soo dhowaada. Marka cayidiinu dhib ma leh, waa intaan haddaan usoo gelaynaa mawduuca. Taas waa taas. Annaga marka maxaan dadka marka wacyigelinayno see wey? Annagu waxaan nahay dad vision leh, visionary. Waxa qofku intuu iska soo fariisto, haddaad wax iska sheegtid dadka hortiisa waa ku ceeboobaysaa. Axaddii dhoweyd ee bishu 10-ka ahayd waxaa laga yaabaa, wa calaykum salaam, waxaa dhici karta walaalayaal, xataa booqashadan hadda uu shalay ku yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya inaysan xataa qorshuhu ku jirin, bal waxaa idin maqashiinayaa su-aashii aan weydiiyey madaxda: maxaan dadka ula hadlaa? Waxaan idin tusaynaa war annagu meesha iskama soo fariisanno, waxbaa la odorsaa, aragti dheer baan leenahay. Marka su-aashii aan weydiiyey aqoon-yahanada, weliba Dr. Xuseen Warsame oo Baraka ah jaamacadda Calgary, axaddii dhoweyd oo bishu 10 ahayd, meeshiis baa ka warqabteen: ma in shalay wixii dhacayaad ogeydeen? Adinka ayna markhaati gashanaya, bal ila maqla waxaan su-aashaan weydiiyey. Khadka xoogaa culus, laakiin waa daaraya insha allah, ilaahay waa sahlaya. Marka khadkii baaba iska wareegayaba, marka waxaad moodaa in waxaa socda waa la isinkaanaya, laakiin dhib ma lahan, ha karaamo seegina. oo aynaan ma garanaysaa dasacab kuula tumine daliilaheediina aynu sheegno ayay la tahay. Aad baa u mahadsan tahay. Dad baa waxay qabaan qolyaha dowlad goboleedku siday faraqa u haysteen madaxdii federaalka, faraskoodii waa kasoo degeen, waxayna leeyihiin hadda waxaaba laga baqayaa khiyaamo laleeyahay. Waxay isku afgarteen in kuwan dowlad goboleedka Soomaalilan xataa ku dar dekadihii imaraadkii iyo DP weyn loo daayo hawlahooda qabsadaan, dowladdana arrintii shidaalka loo daayo. Marka waxay leeyihiin wixii meesha la isugu yimid saxiixiiba arrimahaas, labada arrimood baa xoogka saaran oo saasay isku afgarteen. Marka toonkaas la sheegayo maxaa laga dhigi karaa professor? Horta tuhunkaas wuu iman karaa
لكن واحد رسمي وان كوغا هيرونتي مجرو دد بدن رونتنا واحد كوغا مجرو دي وحيالا بدن بالا سمية او دعاير بدن بالا سمية وحان سايس لها حي هورت دي كلوه إلا بسا وحويان فراحة هرمكين ميش ان كنا لو بغاد ان كنا لا اي سوماليا اي كتا لا وميل اي وحي اقوم مهم سنة إلا سمية اي تحي دي كلوه مركة جدد مرك ورت مرخاتي لهي مكتين سؤاشو عندنا إيمان ودينا أنيجا ما دام عن يحيون غرا وحن من أول يا شركة بيت دبا عن بروفيسور وديني سببته أنيجا بروفيسور ما هي إنك استودت كوي قنا أنا هولها أنا هوله هي تعي هذا هو حن ربا هنا يي كم مقشان بقى سوين ولا يقام بربا هنا كم مقشان مرك أحد دويت بان إري يعني وحن وإيمان ولا أنيجا يعني إن أيجنا الدكديه لود أيوه مركب واحد مركب قليها عن نبلي النورال أنجو على شو شقي استمنه نسكم سفر السنة ماشوا فيش بانلين هاي ميل كران وحكي أرجنا مركب أدي كان مرخاتي كأسواش ويديي بروفيسور حسين ورسماء ومعلن كالجري وحي هيد أنا أدتك شعب كمثلية أنا إيري مثلية محان ماشي إنكو جوا وحان قرتي شركة بين دبوه إن دكديه هنا قليه لود أيوه يعني شدال كينا وبري أريد شدال كبريات مغلي دونتان مركا قف كفوليغا أي فاتالها أي بلو وحن برخاتيك شدا وحدير إلهي باكم مهدسن أريمتي أحد لويد أنكه الليني أحد يكوحوك تقيني عداتي تاس واتاس مركا أظهر يسو قلن مركا وحوك ساس يكون في عينيهن تيدا كلا وليغا مركا أدو حدها يسيد walla soo garaqsada waliga ha iska soo fariisan adiga ha iska hamagle wad ku ceebobaysaa di kale meesha marka arintan weydiinayay waliba professorada waxa uu weydiiyey shacabka ma maqale idinka inuu ku talagalay inaad maqashaan oo shacabkaygii baan anigu u hadlayaa taas waa taas walaalayaan waxaan ku bilaabayaa marka sheergareeya waa shirkii gaar haye oo idin kaga iimaanaya studio hayaga magaalada London waxay idin la socodsiinaya anigu ah Abdulwahid Abdullah Khalif barnaamijku markuu noocaan yahay walaalihii kale ee gaar haya shaqo kuma leh waa barnaamij wixii khalad oo yimaada aniga iga yimid wareysiyaasha caadiga ah shabakada ku shaqeeya buga laakiin wixii fikrad ah markay tahay saasi ku fiican tahay aniga igu khaastay wixii aan xumeeyo haleeyo aniga iga timid gaar haya shaqo kuma leh halkaas ku xirta xogaan waa iska xanuunsanahay oo marka macna ma sameeyaysa hadii aan maartay aan iska fariisan laha meel laakiin ina ila la qaybsado oo iska qufaco oo iska baa ii ficnaan lahayd waa gartay walaalayaan hadda arimi soo galeena nin la oran jiray Ismaaciil Ciqaal Bulaale gabayadii la oran jiray guba buu ku jiray marka wuxuu yiri wuxuu ka hadlay arin nin gabayadii la oran jiray Cali Dhuux saddex wuxuu yiri marka dacwad waxaan ka iri geelayaga loo dirdaar wareeyay dacwad kalena waa Cali haduu gabayga deyn waayo dacwad kalena waa aniga iyo duun hadalkayga anna sidoo kale leeyahay horta dacwad waxaan ka leeyahay qulyahan dawladda ah ee hadda arimahooda aan ku jirnay ee hana hadda isbarbar dhignay dacwada kale oo leeyahay Cali waa qulyahan nabad iyo nolol haddii hadalka deen waayaan iyo arqalada ay ku wadaan guubaabada iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed ayagana mid baan ka leeyahay maanta dacwad kalena waa aniga iyo duunu hadalkayga tii dawladda hadda waxaad moodaa wax saasan nuguma dhimana waa inuu ku soo celinaya dawladda waxaan ku leenahay haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo Shariifka iyo Ibi haddii lagu haysto afgarad memorandum of understanding haddii lagu haysto oo daaqada lagala baxay oo la yiraahdo caloosh shaqeystayaal waa shisheeye kalkaal idinku waxaad salaay sameeyseen khiyaanadii ahaa ee heer hoggaamiye ah ilaa Cabdiraxmaan arintiisu heer wasiir bay ahayd tii shalay waa heer laba hoggaamiye marka ku soo celinaya akufarukum khayrun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubr marka dakadii waa socdeen waa in maqashii arintii aan aqoonyahanada weydiiyay oo anigu aan dareemayay baryahan
in shirki bay dhabo oo ku saabsanaa dowlad goboleedkana in loo daayo dekadahooda dowladuna shidaalkeedii iyo baddii hadda ay ka yasiisa hawleheeda gasho mid waa aragnay abu hureyra oran jiray mid waaba aragnay dekadada mareaa sugaysaan haduu lahaydmo iyo maalmaha soo socda taas waa taas dad baa waxay dhihi jireen waa runta adigu waxaad soo halgamaysay ilaa waagii carta eeldhoreed mbagati kacdoonkii dadka maxkamadihii difaaci waddanka laakiin haddaad khalad ku dhacday niyahu haddaa ceebowday shabakad baa ku dhacday dowladdii nabad iyo nolol oon iyadoo kale horey loo arag mahdigii mideeye baad afka la gashay marka goortii ilaahay ku ceebayn lahaa way soo socotaa bay dhihi jireen walaalayaal arrintaas aan hadda idin maqashiiyey keliya ma ahan mar kasta oo aan waraysanayo ciid waxaan walaalayaalow dhihi jiray haddaad garanaysaan waxaan weydiin jiray wariyaasha aqoonyahanada oo qaarkood idhibsaday waxaan odhan jiray aqoonyahanno waad ogeydeen labadii aqal ee baarlamaanku xeerkii gobonnimada iyo geyiga soomaaliyeed waa saxiixeen maxaa madaxweyne farmaajo u haystaa adinkaan markhaati idin gashanayaa imisha jeer baan su'aashaas aan weydiiyaa qof kastoo yimaada ma garanaysaan waxaan weydiinayay waxaan ogaa madaxweynuhu inuu saxiixayn bal cagsiga uu ka soo horjeedsan doono waana arrintaas arrinta jawaari loo celiyay haddaa ay rumaysan weydaan sidaan hadda codkii inii maqashiiyey ku noqdo wareysayaashii intaasoo jeer baan su'aashaa ku celiyay waxay ila tahay waxaan u socda madaxda ma ahan waxaan u socda adinka weeye khaladka soomaaliya waxaa galay waa aniga adinka weeye ma ahan madaxdan madaxdan ayagaaba noogu fiicanba sawaa niman iska xoogsanaya ma garateen su'aashaas waxaan u weydiin jiray dadkaan tusaya madaxweynuhu wuxuu u saxiixi la'yahay arrin baa jirta fartaag baan keenay asna oo soo socda oo hadda warqad buu ii keenay uu leeyahay ribood buu qoraya marar badan baa la weydiiyey arrintii fartaag wuxuu iisoo qoray warqad waa soo gelin karaa wuxuu leeyahay ribood baan soo saarayaa markuu diyaar noqdo gaarhayana waa la imaanayaa adduunka dhan baana loo qaybinayaa taasna dadkiina la qaybsada u sheegay marka dowladdii maxaan uga baxayna arrinteedii dowladdu waxay shalay samaysay maxaa beddel u ah walaalayaal beddelkay dowladda helaysa waxa weeye itoobiya waxay ku leeyihiin annagaa wax walba idiin dhammaynaynaa awal berberaa ka hadlayseen iyo boosaaso laba suubisa qaata labaan idinku darnay aamiin aamiin kulligu soo dhawaada labaan laba dekadood ku darsada iyo dheeraad waxaa rabtaan annagaa inoo saxiixaynaa mana soo mari kartaan oo nimankan dagaal ogayaasha hadda waxaa dhici karta baydhaba iyo doorashooyinka puntland iyo galmudug iyo jubbaland-ba in niman xukuumaddu ay wataan la geysto laakiin waxa weynba maaha waddankiiba hadduu maqan yahay taas waa taas waxaan kaloo arrintan dowladda uga baxaynaa ninkan ra-iisul wasaaraha etoobiya bishii u dambeysay muddo dhowr afar wiig ah wuxuu isku maray sacuudiga iyo masar iyo imaaraadka iyo suudaan uganda kenya iyo soomaaligu hadda kusoo xiray ninkii siisi ahaa masar webigaasaa u daran biyihiisii masar wuxuu ka dhammaystay oo awal soomaaliya xoogaa saaxiib la ahayd oo laysku fiicnaabada shacab waad maqlayseen inuu abhinayo lahaa ma kugu wallaahiba biyaha webiga ma iidaysay haa soomaaliya baddeeda iyo ayadaba ku shaqayso kana shaqayso waagaa yaraydeen yaa ku jira dad ilaaleeg ama iga waweyn ama wax yaraga yar taraq bacayaateen taraq siisii fasax buu siiyey dhinaca kale imaaraadkana dee waa isku xiran yihiin laakiin awal masar ba xoogaa diidanayd ku shaqayso ee tiri kana shaqayso siisii subaxii dhoweyd abadi imaanayay wuxuu ahaa wuxuu joogay haddaad garanaysaan oo wala soo hadlay madaxweynaha kula teliyay inuu ka dambeeyo ninkaas ra-iisul wasaaraha etoobiya annaga hadda arrinteenii badda ee beri heshiisku ahaa weligiin
madaxweynuhu markuu ka tegayey ma weydiiyey uhuru ma yiri arrintii badda ilaa ducaa laysugu yimid soo may oran ducaa loo yimid muxuu siisi u dhihi waayey meeshaan waa ku ducaysanaysaan waxaad aaminsan tihiin baan kugu dhaarshee arrintii badda makhiyaamaa ka rabtaa ma yiri miyuu yiri maya inagu waxaan ma danaynayno laakiin siisi noloshoodu webigaasu ku xiran yahay biyahaas laakiin annagu waxba ma lihin cawaan baa iska nahay marka beddelkii taasay helayaan marka ayagana dowladdii marka intaasaan uga baxnay akufaarukum khayrun min ulaa'ikum marka intaan u gelin qolyahan nolol iyo nabad anugu waxaan ku jiray 20 sano u dambeysay dadka markii la leeyahay yaa dabadhilifa yaa caloosha u shaqaysta ah yaa etoobiya kalkaala dadka kor loo soo fiiriyo ee wax laga weydiiyaan ku jiray sababta ma taqaan anugu meeshaydii baan taagnahay shaan u haleeyey waagii imbagati iyo oldore eldoreed iyo kacdoonka dadweynaha barti baan taagnahay dad badan waagaa waxu qori jiray waxay dhihi jireen adaan ku fiirsanaa adigu qofkaa toosh ku ifisid waa ku ifsan yahay maalmahan asbuucyadan markaan arkay waddankii khatartu ku jiro nabad iyo nolol iska qaylinaysa oo ka gacan sarreysay qolyihii kale ee la tartamaya maxaa yeele qolyaha kale qaar baa iska qadiyad iyo qabiil iyo wax ku qaraabanaya baan idhi arrintan lama fiirsan karo waana hubay qofku markuu qadiyad ku taagan yahay wax kaa rayn kara ma leh dib baan ka sheegaya marka hadda yacni nolol iyo ka hadlay arrintooda qadiyad mar ha ku taagan tahay qofna kaama rayn karo marka magacyadii shalay anagu aan bixin jirnay oo tiim berihii aan saxiixi jirnay baa qolyo hadda nolol iyo nabad sheegtay baa yiri annaga waxaanalaka weydiiyo anaga waxay ugu leeyihiin waxaad tahay markaa saaxada soo galay aqoon darra haysa waxaad tahay imaaraadka raacsan tahay waxaad tahay qabyaalaleyst maxaar baa tahay qaar baa yiri qaar waxay dhahan shabaab baa tahay adigu keeriya kaas wixii cay ee heli karaan laakiin ilaahay muxuu u siiyey haddaad tahay saaxibulqadiya qofka waxaan aqaanaa hubkuu wato seeftiisa baan inta anigu ka qaato baan kula dagaalayaa waan inii caddaynayaa faaniga ma ahan faaniga ma ahan faaniga ma ahan runtii marka sheergareeya qaybsada arrintu meel fiican bay ka degaysaa waxaa ku jiri marka dadkaasaas ahaabaa ku jiri ee wax laga weydiiyo waxaan xasuustaa waagii eldoreed la joogay aqoon-yahanada xataa ka hadlaya qaar aan meesha keenno eldoreed waagii la joogay waxaa jiray dastuur cahdi la yidhaahda cahdiga ku meel gaarka ama jaartarka waxay dhihi jireen jaartarka waxay dhihi jireen waa garanaysa soo maahan aqoon-yahanadii soomaaliyeed ee meesha u kala yaacay ee waxbaan qabanaynaa leh aniga waxaa la imarsiin waayey waxaas meesha ka soo socda faa'iido ma leh maqaaladii aan ka qori jiray eldoreed baan ka hadlaya embigati maaha ka hor weyn waa 2002 waxaa ka mid ahayd maqaaladan qori jiray yacni aaskii soomaaliya iyo alalagtii etoobiya yacni soomaaliya oo meesha ugu dhammaatay iyo etoobiyaanka oo dumarkoodii u mashxaradayaan markhaati ilaahay baa ka tihiin shalay wixii magaalada xamar ka dhacay in saas tahay oo hadda soomaali haruurka iyo sidii hilibka loo boob gabay hore ahayd inta hore qabiil magaciisu ah laakiin anaa gashay magaca soomaali soomaali sidii haruurka iyo sidii hilibka loo boob gabaygaas kale waxaa ku jirtay rag baa caanaha dhami jirteen dhiil u hoorsaday waxaad markhaati ka tihiin baddiinnii etoobiya usoo samaystay maraakiib dagaal waana la siiyey inay ganacsi iyo ku soo xiran karaan arrintaa waa caddahan u malaynaya taasaa ka mid ahayd imbigati sidoo kale imbigati waa la imarsiin waayey sekisdii la yeelay meeshan waxaa ka soo socda ogow hadda imbigati shirarkii lagu qabanayey waddamada dariska ah kii shariifka iyo kii cabdulaahi iyo kii xasan gudaha lagu qabtee iyo kan hadda ku dar xataa shirka ugu macquulsan kii imbagaatu ahaa sabab ma taqaanaa imbagaatu waxaa isugu yimid dagaaloogayaashii
الليستي أرين وحي هاي وأج دي بهشيسين إلا ودنك عرت خالد كو سميي دول ده عرت عبد غاسي وحي هاي ولا لا يلوح ويار تي وضيال لقميد إيه ولاده أنك عنت وحي وقشرين يا عبد الله يسبو كلام مكينين دقالو ياشي موسى سودي وكلام مكينين يا محمد يا رأيو يا سومالي لان إنا عقال باتشوغي مننا مكينين وحي اسكود دي إن وذا دو يوديال احنا بقى عنو قشرين انو يرا دولد بيت نسايان واو قدو حكاد عاي تيم بقاتي انو وادي دي او حكمات وصعلان بايرم انو وحان فيرنا يا ديفيشن بان لايا ميل فوق لكن مركي لو ايغو ارينتا ديبهشيسين تا معقول بايهد محايا لي وحي دهان وردات كاينان دقال اوغياشا ودن كهيستا كالي ان هشين انا اودي هيستان ارين معقول يرون دي اهيب تاس ميل كحرت لكن أنا جا overall كافير شاء وده هم بعنو كافير شاء وحائري تم حكمه سقطه ولا ليال وحي يقود الريد وحناها دتكي شبكتها سومالي أمريكا تري عن كأها وحقوق رجري فيسبوك واجا مترين ألعبتنا هدا نرولي النبض كقيلنا يعني مترين شبكتها سجري كل واسود ويان ninka ugu qoraal af Soomaali wax ku qori jiray ugu badan baan aha waxaan sameen jiray mararka qaar kood ciwaankayga oraalka in laga fahmo baan ku dadaalay jiray Soomaalidu wax ma akhriyaan moogta marka dadka wax qora badana ma jecla yaani qoraalkooda in laga akhristo ciwaan kaliis waxay rabaan dadka waxa wax u qoraan soo jiidasho leh oo introduction ka inuu qofka akhriyo hoos bay u sii dagaan hadalkay u sii macayeyaan gabagabadii la aadaan saasa dadku xuquuq qoraa sida hadda caadiga iskuulada iyo essay wax loo qoro waa qaabkaas weey laakiin aanu ma sameen jirin anigu ciwaanka aan ugu talagalay dadku xama akhriyaan waxa ugu yaabadeen bigaati halka aqoon yahanadii ay charterki wali la rafanayeen maalin baan marka waxa ay maxaa sameysaa waxaan soo qoray marka arkay waagaas meesha la joogay bigaati waxa shirka gudoomiye ka ahaa nin la oran jiray Kiblagat oo kristaan ahaa oo wali wadaad diineed ahaa kristaan ah waxaa loo xilsaaray wadamada safka hore ee Kenya Ethiopia iyo Djibouti saddexda wadan baa loo xilsaaray marka meesha waxa jooga oo mandate hashii Soomaaliya arinteeda wax laga weydiinayo oo yirkaalay aan qaybsanay waa nimankii dagaal wagaashay ahaa marka qoraalkii waxaan qoray waxaan iri gabar reerkoodii laga soo masaafaystay gabadhu waa soo afduubay ilaa dadka Soomaaliyeed nimankan dagaal wagaashay xoog been ugu haysteen moogtay maynu dooran arinta waa cadday Soomaan hawa soo afduubeen gabadha dil la baxo oo la soo xado cagaaran baa la geyn jiray wadaad soo muslim ah ba meherin jiray Soomaahan kibligaad bay u geysteen oo kristaana waa shuruudihii bay moogta shuruudihii ma buuxa Soomaan dadku waxaan rabaa inaan tuso waxa meeshan ka soo baxaya waa xaaraan faa'idana Soomaaliya uma leh waa 2003 weey meel ku xirta gabar reerkoodii laga soo masaafaystay war haba naga soo xadeene hadday qaali muslim u geystaan waxaan caadaba u leenahay arintaas la yaab male laakiin wadaad masiixiya kibligaad baa loo geystay u meheriyay waxa kaaga si daran markhaatiyaal baa loo baahan yahay gabdhaha Soomaalida markii nimanka soo xadaan qaadi muslimina u geyn jireen laba markhaatiyaal la iman jireen waa arin cad wey dadka reer baadiyaha xataa saas sameen jireen wadamada safka hore markhaatiyaashii in Cumar geel laba saafuri kara isnaawi waa waaga joogay iyo kibaake marka gabar la soo xaday qaaligii oon muslim ahayn iyo markhaatiyaashii oo mid kaliya markhaati furi karo waa meesha qur-aanku leeyahay dulmaatun yacni mugdiyo midba midka kor saaran yahay weeye waxaas miyaa wax ka soo baxayaa kama soo baxayaan marka arrintaas in bagaatina halkaasaan uga baxaynaa oo saasi ahaayeen marka arinta waxaan ku soconaa nolol iyo nabad
qofka waxa la rabaa marka meel soo istaagaysid war horta kuma tahay soomaalidu ceebta haysata oo madaxda qof walba iska dooranaya oo nimanka hadda madaxda noo ah iyo wasiiro badan maba la isweydiinba xagee ka yimaadeen anigu hadda markaan ka hadlay waagaas waa soo halgamay shagana inay kama rabo maxaa yeelay soomaaliya dad la xukumi kara maba ahaba maba yeeleenba haddii xataa aad madaxweyne iga dhigtaan laakiin khaladka aan ku dhacnay weliba anigu waa iska saaraya maxaa yeelay anigu waxbaan ka iri qofku markuu yacni qofku markuu ka cududaarto oo wax ka dhaho cududaar buu leeyahy anigu cududaar baan leeyahy waa ka qaylin jiray intaas laakiin intiin badan cududaar ma leh marka nimankan horta marka qaylinaya war horta yaa tihiin nolol iyo nabaday marka hore intayn baan afka ila soo gelinba hadda qaar ba caytamaya oo ujeedaa yaa tihiin waagii ashahaadaldirirka sagaalkii nin wakaana fi lmadiinati tiscatu rahdin soo ma garanaysaan yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun ninkii ugu horreeyey ee ka qaylin jiray waagii waxaan xasuustaa xasan daahir oo masaajida lagu waardiyeyn jiray anigu qoraal keliya ma ahayn idaacadihii shabeelle iyo hoon afrik baa jirtay baan la soo xiriiri jiray oo anigu aan ka hadli jiray iyadoo qof hadli kara dadkii kaadida lagu dhejiyey wadaad baan hadli karin mar dambe ee maxkamadii yimaadeen oo ka ceen baad hadda nimanka siyaasiyiinta hebel iyo hebel maqashaan laakiin anigu markaa hadliyey qofna ma hadli karin sagaalkaa nin baa soo baxay awood bay lahaayeen waata qaar waa dhintay xamar oo dhan bay qabsadeen cudud bay haysteen ciidan dadkii waa lasii baqay laakiin qofku markuu qadiyad leeyahay ma gabado waanu ku wadnay maxkamadii baa yimid maxkamadaha markay yimaadeen waa ka wadaadadii baa yaacaya qolyihii waagi dambe ee r s la baxday baa yimid oo hadda siyaasiyiinta caanka ah caanka ah allahu akbar maxaa yeelay soomaalidu qabiilkaasaa ila dilaya aniga hadda cidna shuqligu male magacay waa la yaqaan lakin hadda cid u imaada hadda xataa cid soo dhaweynaysa male xataa cid shir kuu casuumaysa male maxaa yeelay reehebel baatay wey laakiin nimankii waagaas anigu aan joogayba hadda madaxdii ah marka walla kuwaas nimankaas kuwa ay siyaasiyiin hadda ugu soo jiraan wallaysan aflaxayn marka waagaasna saasaan ahaa shalaa dhalato waa la shubi jiray sheeka idiin sheegayaa marka hoon afrik de wariyaashii qaar waa nool yihiin qaarna waa dhinteen waxaa idiin sheegayaa horta isgaarsiiye walaalayaal qof walboo sheer ku dhufo horta arrintu meel culus bismillah meel culus bay ka degaysaa marka sheergareey qofkaan ku taxnayn gaar haye ugeyiga ilaala bogaas tag like saar ama follow ku dhufo marka markastoon barnaamij leenahay notification bay helaysaa waa nagu xirmaysaa saa yeela qisaa idiin sheegaya siyaasiyiinta soomaaliyeed weliba ninkaan ka hadlaya waa dadka ugu caansan soomaaliya meel ku xirta u fiirso aqoon leh siciid tahliil allah u naxariisto baa wuxuu igu casumay barnaamij markaa caan ahaa soomaaliya telefishina saasi ma jirin waagaas barnaamijkii jamcaha laga soo dayn jiray hoon afrika waagii ka hor maxkamadihii iyo muxuu ahaa iyo waagii maxkamadaha ka hor iyo maxkamadaha agtoodii jamcaha soo geli jiray oo siciid allah u naxariistay siciid tahliil daadahayn jiray maxuu magaciisa bandhig radio miu ahaa maya qof uu soo qor barnaamijka calaa kulli xaal dhimaleh barnaamijkaasaa jiray wuxuu soo fariisiyey wasiirkii arrimaha dibadda buuba hani aqoonle sooma garanaysaan buuba ismaaciil buuba soomaa buuba buu soo fariisiyey anig isagu isukaaya keenay hoon afrik buu ahaa magaca waa garta laakiin barnaamija magaciisiiyey jamcuhu soo geli jiray barnaamijku kan xasan cabdi habeenkii hadalhayntu ah kaas marar badan baan soo galay laakiin jamcuhu ahaa mahadsanidin barnaamijka jamcuhu ahaa wasiirkii buu soo qabtay anuu isoo qabtay anaa ku bilaabay buubaa waxaan ku idhi aayaddii qur-aanka ahayd baa usoo qaatay oo ilaahay leeyahay wadaraba allaahu mathala rajulayni axaduhumaa abkam laa yaqdiru calaa shay-in wahuwa kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajjihu laa ya'ti bikhayr buubaana waa nin aqoon leh oo carabigana inuu yaqaan baa filayaa
arintii uu ka biyadiiday wuxuu yidhi waxaad samaynaysid inaad waxaas nagu tiraahid waa khalad. adigu barnaamijka oo bilow ah cabdullaahi yuusuf markaa madaxweynaha baydhabo buu wuxuu ku qabtay shir jaraa'id. marka idaacaddii barnaamijkii waxaa loo wareejiyey baydhabo iyo life, siciid allah u naxariistay wuxuu yidhi mahalin kale aynu ku casuumaya. buubaa maanta ninkii wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya ahaa hargeysuu joogaa maanta waa somalilander. u fiirso qadiyadda iyo sharaftu waxay ku fiican tahay waagaas asagu imbagaatu buu ahaa qolihii xamar lagu soo gashay baydhabo. markaa joog xamar ma imaan waagaas baydhabo amxaarada ku wardiyeynaysay, laakiin in aqoon leh buu ahaa. wuxuu damcay inuu aayadda iska wareejiyo, annaga waxaan rabay dadka inaan tuso ismaaciil iyo waxa la midka ah aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr, halkaasaan taaganahay. hadda ay rumaysan weydaan walaalayaal, maanta buubaamee wasiirkii arrimaha dibadda soomaaliya ma isweydiiseen? waa ninka ugu aqoon badan waxa hadda meelahan jooga. wasaaradda arrimaha dibadda iyo maamul dowladeed buubaa waa ragga kow ku jira weeye. anugu asagiiba saa ku lahaa maanta ka waran marka buubaa xagee jooga maanta? sababtu waxa weeye anugu markaan saa iska leeyahay iskama lihi siyaasiga soomaalida u aqaanaa. waa ceeb hadhow wax intaa tiraahdid inay kugu soo noqoto. marka qolyahaas haddaynu u gelinaa qolyihii ahaa, marka waa shalay dhalato waa la shubi jiray. marka qolyaha nabad iyo nolol maxaa la shirtagaysan? anugu hadda biladahaas baan soo xiranaya askarta waa arday dagaalka askaraha markay hadlayaan, dee waxaasaan soo galaa la leeyahay. iyagu hadda marka waxay maraysaa qiso kale idin sheegaya. marka horta shargareeya la wadaaga walaalihiin, inkastoon iska xanuunsanahay arrintii badda ee beri darteed baan barnaamijka u soo galay. intaynaan xirinna waxaan isxasuusinaynaa arrintii baddu say ani ila tahay arrintii degadaha ayay raacaysaa. meelay ku harta ma joogto, waa israacayaan haddaa ay rumaysan weydaan. baynana wabaynakum alayaam. marka maalmahan oo dhan inaan ku hadlayay arrimahaas xeerkii badda iyo waxaas wax kale ma ahan, waxaana u jeeday sababtan waa waxaan shacabka soomaalida wax ugu qoqorno. marka waxaa dhacday qolyihii nolol iyo nabad hadday waxay noo isticmaaleen ereyada anugu isticmaali jirnay. waxay leeyihiin tuug baa tahay, hadday qorayaan wajidaa tuug baa tahay, imaraadka u shaqaysaa, xaggay ka dhacday, amxaar baa tahay. aan isxasuusino maalin amiirulmu'miniin markuu ahaa cabdulmalak bin murwaan, wiilashiisii baa la joogay. waxaa la joogay laba wiil oo mucaawiya awowu ahaa. marka waxaan u malaynayaa yaziid miyaa dhalay, khaalid iyo suleymaan oo kale magacyadaasi lahaayeen, waa iloobay. waxaan ka akhriyay kitaabka albidaaya wanihaaya ibnu kathiir leeyahay. marka waxaa dhacday ma taqaanaan, cabdimalik wiilu dhalay oo marka isagu amiirulmu'miniin ah iyo wiilashan mucaawiya kasoo jeeda hadal baa dhex maray. kii cabdimalik dhalay baa wuxuu ku yidhi laa yucaddu fii ciirin walaa nafiir, naga aamus buu yidhi walaa wiilashii mucaawiya awoogu ahaa. waa meesha soomaalidu ka tiraahdo ba iyo ta ma aydin. waa inii fasiraya marka carabtu meesha ay kelmaddan ka keentay laa yucaddu fii ciirin walaa nafiir, qofka la yidhaahdo waa qofka la yidhaahdo ba iyo ta midna ma ahayd. waata khaalid marka iyo wiilashii waxay dhaheen adigu wuxuu yidhi horta marka u horeysa kelmaddan waad maqashee, sidee ku baxday ma taqaanaan, sidee ku baxday ma taqaanaan. wuxuu ku yidhi kelmaddan labadeedii awow bay ka hadlaysaa, yacni ciirta la sheegayo qofka markay leeyahay ciir waa gaadiidkii safarka ahaa abu sufyaan waagii dagaalkii bader wey arrintiisii. quraysh waxay u kala baxday ciidan badan oo awrtan kunka ka badan la socotay oo boqolaal gaaraya oo shaam ka yimid, iyo markii la yidhi awrtii khatar bay ku jirtaa
ciidankii cutba watay abu jahal oo soo gurmaday quraysh marka maalintii qof haray ma leh qaarna awal bay hore u baxeen oo safarkaasay ku maqnaayeen qaybna waxay u soo gurmatay dagaalkaas marka qofkii maalintaas haray aan cuddaar lahayn halhays bay noqotay waxaa lagu leeyahay adigu ciirtiina kuma jirin awurtiina kuma jirin dadkii soo baxayna kuma jirin aamus baa laleeyahay meel fariiso ma garateen marka wiilashii waxay dhaheen cabdimalig oo maqlaya awowgiinba xakama waxay dhaheen abu sufyaankaad maqlaysid soo mucaawiye ma ahan soo awowgii aabba ma ahan mucaawiye yasiid baa dhalay iyaga yasiid baa dhalay ha cutba ibnu rabiica soo hindi aabbaheed ma ahan soo ayeydii ma ahan soo mucaawiye hooyadiis ma ahan haa bay dhaheen marka waxay dhaheen kelmaddan alla ordisaanba annagay naga timid annagaa samaynay marka nolol iyo nabad magac bixintii annagu aan samaynay baad isleedihiin yacni dadku caaya laakiin waxaad la imaanaysaan magac bixintu waa taan samaynaye annagaa timbiraha ku dhufan jirnaye wax kale raasada arrintu waa caddaan filaya soo maahan horta sawirka aa noo saaro marka magacoodii baan marka wiilashii waxay dhaheen haddaad dhihi lahaydeen fii quneymaatin qaliilatin yurcaahaa bishiqi jabal wiilashan aabbahood awowgood xakam ibnu murwaan nebiga sal allahu calayhi wasalam ayaa ka masaafuriyey madiina markii la arkay isagoo basar xumo isagoo guriga nebiga sal allahu calayhi wasalam daaqadaha ka fiirinaya meelaha daldaloolaha oday weyn buu ahaa waa la tarxiilay marka waxay dhaheen wiilashii odaygii oo maqlaya cabdimalig amiirka ahaa haddaad dhihi lahaydeen oday maskiina oo la tarxiilay oo ari meelaha ku raacda waxbay ahaan lahayd laakiin laa yucaddu ciiran laa yucaddu fii ciirin walaa nafiirin kelmaddaas iyo magac bixintaas awowayaashay baa iskale ma lihdin marka hadda qolyaha waxaan ku leenahay war arrintan idinku ma lihdine meela fariista walaalayaal haddaan usoo gelaynaa qaybihii hadda nimankan nolol iyo nabada leeyahay marka sheergareeya la wadaago walaalihiina kale meel fiican bay arrintu ka degaysaa degdegtoodii baa laga joogi waayey dadkii baanu ka diiwaangelin weynay aan ka yacni wacyigelin weynay marka isaara haddaan bilaabaynaa dadkan cadaaladda lagama tago nimanyahow yacni nimanyahow ixsaan lagama tago eed haddaa fil haddaa cid la dagaalaysid badanaa cadaaladda lagama tago dadkan nabad iyo nolol leeyahay saddex qaybood bay isu saaran yihiin walaalayaal qayb waa organize gangis criminal gangis waaye lacag la siiyo oo dadka caaya la yidhi waa kow meel ku qorta qayb waa taas qaybta labaad oo hadda qaar meeshan ku jiro waa dad qabiilaysta ah qabiil u dagaalamaya anigu waagaas aan wax qori jiray cabdullaahi yuusuf baa dad yixiga adeerkay ahaa qofka ugu daran oo wax ka qori jiray isagu ahaa sababta waxa weeye isagu qadiyad buu ka hadlay xukun keliyuu rabay isagu xataa etoobiyaanka uu garanaya markay waddanka soo galeen sabayad u ahayn dadku u sheegi jiray xukun baa anigu rabaa xukun buu dhihi jiray qabiil in soomaaliduna hadday se heshiin inaan faa'iido laga keenayn waa ogaa oo dagaalku hadduu sii bato iyadoo la heshiin taasina waa uga soo horjeeday laakiin at least nin xukun keliya rabo ahaa isagu inuu waxna yacni bad iibsada iyo waxaa qorshe lacagba qorshe uguma jira isaga nimankan taasi uga fiicnaaba marka gruubka labaad walaalayaal waa gruub qabiilistayaala oo hadda dadka anigi soo weerari jiray magacyadoodaa naqaanaa qaarkood intaa cabdullaahi u jiray ka fog bay u jiraan tobane bay ka fog yihiin farmaajo iyo khayre iyo laakiin waa qayb labaad oo qabyaalistayaala oo qabyaalo darteed farmaajo ku taageeraya khayre oo wax kale u socon qaybta saddexaad oo ugu muhiimsan waa cawaamta dadka caadiga ah dadkii walaalayaal dagaal baa ku hor yimid dadku waa soo dhibtooday soomaali waa dhibaatoonay dadkii qaar bay waxay ka gaartay wixii dhacay ha dhaceena nimankan ha loo daayay dadku waa iska daciif soo dhibtooday maalin walba dushooda lagu dagaalamaa jidadkii baa la xirtay balaaya soo gasha iyagu marka waxay isleeyihiin war bal mar dowlad ha timaado walaalayaal marka waa saas kuwaas waana kuwa noogu muhiimsan oon ugu soo noqday inaynu
wax ka dhahno horta sawirka aan saaray magac baan idin sheegaya hadda waa haddaan magac u bixinaya terminologiga cidda samaysa annaga weeye soo nadaayin kamaan waayin ya warnadaayin meel feri soo maydan waayin magacaad ugu yeeraysaan maanta laga bilaabo waak waxaa la dhahaa magacaasaa la dhahaa ubaxa sideeda febraayo la dhahaa nimankaas maanta laga bilaabo saa idin sheegay dadka wuxuu qori jiray annaga waaye dadka magaca bixiya tiim baraha qofka khaa'inka ah ilaa markii qof la rabo hadda footballkooda kubadda cagta hadda soo koobka adduunka lama cayaarayo koobka adduunka markii la cayaarayo boqoradda lama keenayo iyo teresa meye ma imaanaya siyaasa shuqul kuma leh dad kubad soo cayaaraa la keenaya arrimahan markii laga hadlayo arrimaha siyaasadda waddanka iyo magac bixinta iyo difaaca waddanka dadka lagala hadlayaana ka mid a annagaa magaca bixinayna dadkan maanta laga bilaabo waxaa la yidhahdaa ubaxa sideedda febraayo u s f meel ku qorta haddaan usoo gelaynaa dadkan faa'iidadoodii u horreysay shalay baynu aragnay shalay baynu aragnay waxay yihiin intaasaa ugu filan am ceeb iyo ammaan see ka yeelaynaa marka dadka walaalayaal okay saddex qaybood soo ma aan oran dadkan saddexaad waa qolo shacabkii caadiga cawaamtii weeye dadkan walaalayaal waa baalaley in badan oo ka mid ah qolada saddexaad qolo waxaan yidhi waa organized gangs waa criminals lacag baa la siiyaa waa calooshood u shaqaystayaal mercenaries baa la dhahaa iyaga kuwana waa qabiistayaal labadaas dhib ma leh iyagu danka ma lihin waa qolo dan leh qolada saddexaad waa cawaanta dadka u badan dadkii caadiga ha badnaa waxaan u aqaanaa baalaley in badan oo ka mid ah hadda waa soo noqdeen shalay markay arkeen wixii la samaynayey oy shalay dad ku caayi jireen in badan oo ka mid ah waa soo noqdeen waxay dhaheen raalli ahaada waa iska jidbaysneen dhibtii baa naga hor timid waxaa nala ku sheegay nimankan waa mahdiyaal waa mideeyayaal waa saas waa keer waa kaas marka way soo noqdeen waa qolada aan usoo galnay wacyigelinta qolyahan waa qolada ma sii daynayno iyagu dan gooniya ma leh saasay la noqotay iyagoo kale waa kuwa dhexda la qabto oo dabka laga cesho walaalayaal qoladan saddexaad iyo shacabka badankiisa u badan yahay iyagu waxaa loogu sheekayay dowladdii nabadda magacan quruxda badan iyo nolosha dowladdii iftiinka dowladdii siraajka afrika dowladdii saasi saas ahayd qoladan walaalayaal dabka waxay fiirsanayaan bidhaan ma kala yaqaanaan nuurka caadiga ah ee aan waxgubayn iyo dabka baalaleydu sideeda habeenkii haddaad mobilekaaga baadiyaha la tagtid iftiinkiisa waa kululiya xoogaa mobileku lakin waxma gubayo iftiinka mobileka ka soo baxaya iyo dabka caadiga ah baalaleydu waa kusoo wada yaacaysa ayagu ma kala garanayaan dadkan marka saddexaad ee nooga baahan wacyigelinta walaalayaal waa saasoo kale dab iyo ma kala yaqaanaan hadda marka niman dab ah oo naloo soo diray oo buulkeennii iyo dekedaheennii iyo gurigeennii gubay ee wixii noo soo haray intaasaan soo badbaadnay maanta israaciyey oo baddiina beri aad maqli doontaan waxay ka dhaheen bay waxay u qabaan nuur iyo iftiin waa la roor ha la rooro baan run mooday ba ayaa ka tahay marka qolyahaas waa qolyaha aan usoo galnay meesha waa qolyaha dabka laga celinayo soo mayda maqli jiray xadiiskii nabiga sal alla lay wasalam uu lahaa mathalii wa mathalukum tusaalahayga iyo tusaalihiinnu ka mathali rajulin waa tusaale nin oo kale
أوقد نارا ضب شتي فجعل الجنادب والفراش يقعن فيها يعني بالليدي يوحان حشرات كما لها من مري دولي ما كسو دارنيا وهو أسقنا يدبهن عنها بالليدي دبك كعلنيا نبي يقول حولي مركة صلى الله عليه وسلم وأنا أخذ بحجزكم وروحا إن هيا تفت عن النار النار تبين كهيا وأنتم أدنكنا تفلتون من يدي كعنت إذا كفر بحسن إيسان أنا قوحا نصوق اللي وليها صدحات باللي ذا يكوين أن تاغيرين لكن لبعض كتر طوص ده هيا دورة حن دورة الأنوى كفي عنت هاي وحا نهربنا دحلا إن هيني ورماشان لمن كان ماشى جوجا فإذا كم صعته كجوجا هكو جبنينا أنت أسي يعني أي نجاة هيد أرنتو مركا قليهم مركا لمن كان أن أسارة هل هاي سكودين أن أسارة واحد جعلين بق أسارة يسوع واحد جعلين ما هي هيد سيدات مارس سيدات أفرواي ما هي ما كان كفي عن كان كفي عن مركا قليها نوحان وبحنا يقرك سيدات فبرايو مركا قولها سدحاد يقول لب ماله وما المهان إن بدن وكمده وينوصو نقندون تاه لكن لماذا قولوا ماهن organized the criminals كي يكون قبيلك وحمام ماله وحان أود أنو هدي ميل يسوي ما ذو هذا لنا تي في ياش إيو أنا وحان أود إنت أنا إسكت سوفريستو إن أنا وح يكون هالأيام بان أنا يعني إنت أنا كقعد أيام قبل كل علنيا هاي بدي خبرت باكر تواس وح أنا وصار إنه وحان سماهن iyagu waxay ku cusubihiin dadkuna way arkayaan hadhow markii yado war wadaadada halka la qabto iyo siyaasiyinta iyo doodayaasha qoreyaasha waxaan dhahay inaanu markii ma taqaan anigu waxaan leeyahay wixii waa la CV-ga waa la soo baxaya oo waxaan leeyahay ninka biyaaya oo yahuudigu ahaa madiina deganaa dadka carabta bartay way ayuu ahaa kitaab bay ahaayeen marka carabtu way iska hadhowsan jireen waagaasi carabtu ay ahaayeen waagi jahili marka anuu markii la yiraahdo war qoreyaashii dadkan hadla speaker iska halka la qabto anuu waxaan la soo baxay waxaan leeyahay sali in jahilti naasa anna wa anhum falaysa sawaan aalimu wa jahulu yaani waxaan leeyahay dadkan la socona arimaha iyaga sali weedi in jahilti naasa dadka dadka kala aqoon anna wa anhum qoreyahan organize gangiska ay qabiilistayaasha hadii anaga iyo iyaga ama aniga qabiil ay ugu dhahan oo damcaan inay wax isman mariyaan taariikhba halkan taal waxaa leeyahay sali in jahalti naasa anna wa anhum falaysa sawaan aalimu wa jahulu dadka weydii hadii dadkan arintooda iyo arintayadu iska ka dhexgasho dadka weydii isku mid ma ahan qof caalima iyo qof jaahila marka qof dee wacyigeliya dadka ah oo lagu yaqaan oo weligiis gaal iyo raasin xataa jagi raasin anuu ceebo waa leeyahy dadku khaldaad badan waa leeyahy personal laakiin waxaan ka hadlaynaa difaac dal iyo diin iyo markay noqoto waxaba ma soo helayaan xabadna jago maa raasan kuwan madaxda xataa haddaan soo horfariista hadda meelaha dadka isaga dhigaya hogaamiyaasha iyo annaga aynu tusaynaa mar dambana waxaana ku khaldaminina khaladku dimankan ma leh idinkaa khalad kale haddeertan hadday yimaadaan london idinkaa daba ordaya hadday maraykan inay ku yimaadaan idinkaa daba ordaya norway bay hadda u socdeen maanta ma yimaada qaar waa daba ordisaan belgium hadday yimaadaan waa daba ordisaan walaalayaalu khaladka idinkaa iska leh khaladka idinkaa leh dadka dibka ka daaya marka markii la isqabto saas weeye iska daa wiilashaane buuba oo ahaa ninkii caanka ahaa ee aad garanayseen ee madaxda ahaa markii siciid tahliil allaha u naxariisteen uu
يعني سوكا اللي كان سووا شركة قديمة هاد بدأ الصومالي مثلي حاجة يكون بيمانت قوليها أن مركز ساسا كل عيسى قال كود مركز العقد اللي جوا أيوه هذا كلام ولا ليال ده كان العقد اللي سي أول كاركا أي واحد مرسدان أي كو عياران طرب كود أي عياران وحو ها إمارات كان لجرتا بدي با لإبسدي حواشيدات لجرتا واسد حلاس أريمود هو وحوك بدنا إنا تهي بد إبسدين سيد عبد الرحمن عمر إيو شريفك إلي إذا هذو إمارات كان لجرتا العين سوسية أما إلي إذا هذو إتوبيانك أرينتا الشرعي لقب بلابو نمانكي isku doon bay saaran yihiin nolol iyo nabad iyo qoliyi kale isku doon bay saaran yihiin marka waxay wax ku caayi jireen ba hadda waa ka gubteen walaalayaan waxay iswaydiin leh erbixinta cusub ee ay la soo shirtagayaan maxay noqon doontaa arinta in laga hadlo marka la wasoo gabagabeeyna waxaan joognaa gabagabadii waa barnaamijkii gaar haye oo idin kaga imaanaya studio hayaga magaalada London waxa idin la socodsiinaya anigu ah Cabdul Waahid Cabdullaahi Khaliif anigu khaas ugu yahay barnaamijku waa barnaamij garnaqsiya walaalaha kale ee gaar haye shaqo kuma leh wixii qalad barnaamijkan ka yimaada ana ka masuula share gareeya يعني قف كان كجرين أشيء قف كان كجرين قار هاي أولها بعدين ونا يعني أما الله كسر أما فلو ده وحرتيد كدب مركز تا on هوا ده سو قالنا واحد هليسان notification أما أوجيسيس ده هي رباهين تجار هاي هوا ده يسوق شيء ورئيس بعدين سو ودان دوت بعدين سو ودان مركز وحوي ورشلي arintii dekedaha waa arkayseen bari wa maalintii la rabay Soomaaliya inay dacwadeeda bada geyso marka gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa kaas aanu ku soo xulaynaa share gareeya la wadaaga walaalihiin walaalya arintii bada u imow marka ala socotaan gudoomiyihii maxkamadda cadaaladda adduunka waxay u yiraan ICJ wuxuu yiri Janaayo sanadkan 2018ka waxaan la shiray ergo ka socota Soomaaliya iyo Kenya dawladda Soomaaliyeed waxay dalbadeen 3 bilood ilaa 4 bilood in la siiyo sida hadda muuqata shan bilood iyo xoogaa baa la siiyay marka bari baa loo qabtay inay dacwadooda bari ama kor ma hubo in bari la iimaanayo ay meesha geynayaan iyo in laga wado ilaa bari baa u dambeysa ma kala garanayo laakiin adigu bari bay waxay dhahan ama on mid ay tahay ma kala garanayo in lagu xiray waxaad haystaan ilaa 18-ka iyo in la leeyahay maalinta raftigeeda keenaya oo qoftagaya ma garan karo oo dacwada la dhiibaya ma aqaan uma hubo taas laakiin bariba adigu ugu dambeyna Kenyana ilaa December ba haystaan sanadkan oo waxaa la rabaa in warqada Soomaaliya soo qorto walaalayaal waxaad ogtihiin dacwadii hore ee la qeylinaynay ee wasiirkan hadda maaliyadda ee nabad iyo nolol uu qirtay in Xasan Sheekh door shariifa oo ka ciyaaray qareemadaas iyo arrimahaas dacwada in xoog la saaro saga qirtay oo shacabkii kacay oo maxkamaddu intii socotay dadka ay tageen Belgium Holland Hague la tagay oo dadku hayaay ay lahaayeen oo la dhawaaqay walaalayaal arintaas waxay ahayd maxkamadda cadaaladda adduunku arinta ma geli kartaa hawshu ma qaadi kartaa Kenya waxay dhihi jirtay maya وانتاس وحان كو قولي سنين ولا لا دعوود هدا دعوود هدا لو قليا دولة سومالي الربعيني
أرنت هذا لكل دجال كرنت أها هذا ولا بلابيا هدي واجي حش شيخ أرنت سيمبل كأه يعني محكمة دو مجلي كرتا مس مجلي كرتو أنت أسوق قرشة يا دواق يا تاجر لوسمي دجال كمركو بلوي دولة دي نبض ينورل محقق مسي رجال مسؤول خلدن بع ضدكو قار وح وقبان إنا وحال بسكم عارفيس سؤال خلدن بع سؤال خلدن ولا ليه المعهن محقق مسي وحال ربي إن إذا عدها لقى شيء جو والتلفزيون هذا لقى شيء جو والميل كست لقى شيء جو واللي رادو تعودي بقى بلا ميسا استيارية ولما السنة ريقة تهديرت وتعود أن تعود سهل المعهن أنا قصير إلى التهاي بركة والدرس كي يقول رأي وصح سنة سأل التهاي أرنت وحي رعدي ذكذا مركة حدا سوق بقبيني برامج مركة ولا ليا أرنت أس أه دفاعي بدأ يدكذا يدلك الصوماليين يدين تيسا فهذا نبض ينورل وصدح لا قيبود له يقول الدقاليين مركا ميد بان حسوسين ايا قوليها ان اوبح شي ارغنائز كريمناليس مقانجيس يقوليها قبيل كعادسا ارنتين واحد وقتهاي ابو جهل بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم يأصحاب تيسي بودي دنا إني تكذان وقرآن كوال أخيسان أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بتقوى يعني بالكورا بالليه إيو إيقورا النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان ربه إنو هورستاغو داتك كرهبو إني تكذان ولما قف كان وكرهبيو وقف كسوغن هنون أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بتقوى مركا نبدأ ينورل يجان جيس كودو حان لنا ورموح عربتان كهذا الكبض يدا إنان إن كتقنو وواحد يقال هذا عينيسان أنا يقرطا إيه شاكتان ويحي شالة دعوك لأو أن هروق هاللي إنان كهالي ماربتين أما إن كاس حسن أنو أما بدريغ كتاقن أنو خريبا هنالوسو جربو oo yaani jid saxan ku taagna hadda ka diban dadka Soomaali u digaya shalay maqaal ku saabsan ciidii baan ku qoray walaalayaal arrimaha Soomaaliyo kale dadku markay tiin ku dhacaan oo ay kala firdaan wamazaqnaahum kullu mumazzaq marka suuradu sabo kale dadku markay arintaas arinta Soomaaliyo kale markay arintu gaarto qofka loo baahan yahay وقف صبر له آيات داس مرك إلهي كهل ليو آيات دو وحال لغو صوحري إن في ذلك لكل صبار شكور فيرسو محام مرك هاد داد كان هاد داشوغا كوو ودا داد هاد او فيرسو ودا دادي دورد عبد الله قاليي وركات شوغا مايا شافعي إمام شافعي بايري مذهب تيسي القديم يا جديد بلها وار إمام شافعي إمام بها وحن وحكو مصرين أدنكو وحن كان لنا دقال وقيال كدائي ما هذا ماذا حدو دي ونبد ينورل هرطولة باشالي وحي لقو سميي وحالا لها دولة إتوبيا بلاشو يديك ما نقدر حيا هرطولة وأنا سنة إلهي ولات في كقرب الدين هل كاس سلكيس وهوجوي هل كاس أقدم بيا وركت شوقة أفك أورك سيدين كذي مرخاتك كتير مرك وحوي وركريمين على الجانجس أنا كم يلي إنه أنا وكاس أحسن أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذا وتولى مرك كوان وابعلو شو شقيستيال العقل سوسي يجو ساسي ربان عميقين الليهين مهل الكرتان موسى وحان كوسو حيريا عبد الله سلطان تمعد الله هون حريستي قبي يسي ملكو يتوبي كهل لي يقول كان لبحيي هاشي
waxa ka mid ah gabaygi buugtu ku qoran jiray hashii goodankeedii rag badan goodku ku casheeyey hashii labada gaala isbarkan wax saasoo kale ah hashaan gaadaweynow libaax wegayoon waayey inaan goraya cawl uga tagaa waa wax soo guray waxaan ku leeyahay nalal iyo nabad ciyaal yaroo la soo siiyey lacagaankiisa war imbagaati madaxdii s s r c iyo puntland iyo somaliland iyo dagaalogayaashii xamarad weydeen iyo sagaalkii nin oo aan lahaa tisca turahadin aan lahaa iyo taageerayaashoodii iyo xamar markii la qabsaday soomaaliya iyo halgankii baanu diidnay inaanu ka harno halgankan waddanka marka guraya cawl adinkoo ah inaan intaa meelaha soo fariisataan aad u qabtaan inaan waddanka ini ka tagno hashaan gaadaweyn oo libaax uga goyon waayey inaan goraya cawl uga tagaa waa wax soo guray marka idinkii annaga hadduu ilaahay idmo baynana ayaan mar horeba nolol iyo nabad dowladdeedii u fiirsa xataa shalay brotokol xumad waxaa kaaga darnaa madaxtooyada qaranka waxaa lagu qortay waxaad moodaa hal uu leeyahay sumad buu ku dhigtay bal u fiirso nolol iyo nabad see madaxtooyada qaranka ugu qodin kartaa mageel ama hal aad leedahay oo wuxu yacni waxaan waxaa kaaga daran qofku ma yaqaan sumadda hasha aad leedahay war waxaan qaranka sumad laguma dhigan karo waa qaran baa iska dadka ka dhexaysa see ugu qoranaysaa madaxtooyada dhammayd nabad iyo nolol meeshaa ku qor lahayd madaxtooyada soomaaliya villa soomaaliya markhaati ma ka tihin marka dad saas brotokol iyo caqli ahaan iyo diin ahaan iyo mandaq uga aradan baa kuleh waa kaa hadal badannahay waa ku aamusanaynaa wa in cudtum cudna jasaakum allahu khayran inkastoo xoogaa iska xanuunsanayn ilaahay waa noo sahlay marka saas ayna ka tegaynaa nimankii aqoonyahanada ahaa casuunay faarax macalin xataa waa raadshay dad baa iweydiiyey faarax macalin kulli waa raadshay intaa taqaaneen qaarkood waxay yidhaahdeen waa xanaaqsannahay meelnala ka sara ma leh annagoo saan u xanaaqsan haddaan wareysi aan siino waxaan ka baqaynaa cadaaladda inaan ka tagno aniguna waa ku raacay waxay dhaheen qodobadan baanu ka hadlaynaa waafaaqidaynaa waa la fogguraynaa kadib baan soo istaagaynaa marka waxaanu ku leenahay qolyahan nabad iyo nolol waxba ha la harina isku day waxaa samayn kartaan wax all wax rabtaan sameeya waxaan idin balqaadaynaa ereyada afkiina ka soo baxaya intaan isticmaalno baan idinka idiin isticmaalaynaa wa in cudtum cudna haddii ilaahay idmo maalmaha soo socda berri waa arrintii badda sida muuqata dowladda diyaar ma ahan waxayba isaga jiraan arrimaha kale iyo dekada la baxsho iyo madaxa la qaabilo marka siisi shalay imaraadka yacni ninkan xalkiiska leh walaalkiis khaliifa waa xanuunsan yahay asagaa madaxweyne meesha ka ah addis abuu fadhiyey asagaa yidhi iisoo saxiix brotokol xumadii kama hadlayno waa laga hadlay taas marar badan baan soo qornay laakiin asagaa yidhi iisoo saxiix marka shalay isagoo la orduyo xamar yimid marka sirmaqabe yacni saab baa biyo u cesha marka walaalayaal waxaa idiin sheegayaa haddaad tahay saaxibulqadiya haddaad qadiyad ku taagan tahay cidna kaama hadal badin karto marka waxaynu kula talinayaa laaluush waddankiina ha ibsanina madaxdaa dooran doontaanna soomaaliya markay saa noqoto qur-aanka u fiirsada aayadaha markii laga hadlay saba oo ilaahay kala firdhiyey wamasaqnaahum kulla mumasaq markii la yidhi inna fii dalika la aayaatin inna fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur sabirku caadi ma ahan sabirkaasaa la iska waayey wallaahi wadaado badan ducaad badan markii saa loo fiirshay say etoobiya ha dhacdo u lahaayeen kaftan maaha wallaahi kaftan maaha etoobiya ha dhacdo si loo lahaa indhihii baa loo guduudiyey waaba dad kale ku soo baxa asagoo waxaa arkiisa xalale tegey xalale uu ku shirayaa maxaa yeelay sabir ma jiro marka walaalayaalow mar dambe baalalba khalad baa gelaysaan
ma qaylin karno. Naga daayo waxaan aad hoosta naga soo gelinaysaan nimankan. Arrinta Soomaaliya qof shukri yaqaan, Ilaahay u shukri yaqaan, oo caqli Ilaahay siiyay oo sabir leh baa ka bixi kara. Maxaa cilmi loo odhan waayo meeshaan oo kale? Dadku sida Soomaaliya markay noqdaan, Soomaaliya hadda mar ay ka culoon badan tahay ma jiro, waa aragtay tifiyaasha. Markhaatiin ayba ka tihin imise daaciba soo fariista oo saas wax u kala tuurayo dhalinyara? Diin waa yaqaanaan, iswaydiin ma leh, diin waa yaqaanaan. Arrinta markaan aqoon lama oran, caalim shuqul kuma la markaana arrintu. Caalim waa fiican yahay laakiin sabir kibaa soo hormariya, sabir. Arrintu markay xaaladdu ay qabna ka deganayso oo dadku sida Soomaaliya noqdo, bikulli sabaarin shakuur fiirso meel ku xira hadda kadib. Markaa rabtidiyaa hogaamiye noqonaya qof aan dabaysha raacayn. Shalay Shariifka oo kale wuxuu lahaa yacni xeradii daynuun intuu tegay isagoo jaakadii camouflage qaba, jaakadii tuutaha u naqaan militariga isagoo qaba, waa jihaadayna baydha baan qabsanayna. Maxaa ku xigay Nairobi isagoo taagan? Axmed Madow waa saas oo kale, kulli waa saas oo kale. Marka iisan ka hoos bixin, maxaa yeelay sawir ma leh. Waa dad iska hogaamiyaal, ma qof ma noqon karo qof aan sabiri lahayn. Marka intaasaan kusoo xirayaa arrintii baddana, berri waa 18-kii, waa markii dacwadii anigu isku dayay. Muna Alshirmani waa isku dayay inaan raasu, waayo emailaan qoray meelo kale ciwaankeed camala. Fiqi baan wacay, wuu maqnaa, waxaa loo direyba fiqi wuxuu ku maqan yahay markii ugu dambeysay markaan raadsay Liibiya iyo hawl kalaa loo diray, maxaa biiso celin. Hadda waa ninkii arrintii badda loo diray, waxay u direen sambuus 4 gees leh baa loo diray, Liibiya loo diray markaa safaaraddu wacay. Xeraaliyii hadda fasaxa ku maqnaa, guddoomiye cusub baa la keenay. Yacni waxa ii muuqatay diyaar uma ahan, waxaana anigu aaminsanaysaa isleeyahay xaqiiq ma hayo arrintan, in berri ay warku kala caddaan doonto oo waxay la shirtageen maxkamadda berri u qabatay. Waana la ogaanayaa dhowaanahan mustaqbalkan dhow hadduu lahayd mo. Marka annaga iyo ayaga taasaa badan noo ah. Jasaakumullahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.